حفلت دقل انجمين تدفع هذا أفر يتبنات دي جامعة دا شفا هيلسي سينيس أو إكاقب غلين مسؤولين توقص رئيس جامعة دا شفا بهذا عافمات كا والدين مسؤولين أرضي إمرت شرف كالأو حاضر ها قابت مناصبة دقل انجمين تا أيا لغو قبتي مقالة مقدشو مناصبة دان بلان إسيد هير كسر لوسو ما موسى يا وحاكو قل انجمين يي كالكالي العافمات دي ملسوين حرفض له وكاف لحي جامعة دا شفا هيلسي سينيس وحان اسلا قابتا حفلة دا قلن جيبين تا لغو صوبان ديگاي هاسوك ترجمة يا علمي غاي برتين اردي دا قلن جيبين ايساي وغورين قدوميها جامعة دا شفا هيلسي سينيس عمر محمود إبراهيم عمر هاني ايا مركو رفوري حفلة دا وحاوا مالتا حفلة وين ku qalin jibinayaan umulsooyin iyo kalkaaliyaal walaalayaal ardayda markay qalin jibinayso macallimiinta iyo maamulkaba marna niyadee ka ooynayaan oo dad 4 sano ah wax baraysay oo saaxib aan noqoteen oo hal mar ku faaruqayo oo Soomaali dhex galay mar dam aadan arkayn aad u dhibban tahay marka marna farxad waay oo ardaydu wax baraysay oo qalin jibinayo waxyaabo lagu farxo waay marna niyada ka xumaanaysa oo gabdhahan oo intii wiilashan intaas oo sano aad isla joogteen saaxib aan noqoteen oo marka tagaayo mar walba ka tagaayo iyadana waxa waayay aan muruga amalay ku reebisa marka xafladda oo qalin jibinta waxa waayay dadkan dad 4 sano la tababaraya ku jiro kalkaaliyaasha umulsooyinkana 2 sano oo la siiyay maxaa ku dhala 2 sano special midwifery programs oo noqonayso Soomaaliya umulsooyinka ugu darajo sareeyo ugu garaado sareeyo oo waxbarashada dibiga qalin jibintan farxadaan waxa ka dambeys inaa wixii aad barateen inaad Soomaaliya ugu adeegtiin dadka masaakiinta u naxariisatiin si fiican u daaweysiin waxas wax nila barway laakiin haddana dadkan meesha u fadhiyo marqaatiyal way inaad qalin jibiseen oo wax nila baray oo 4 sano aad soo halganteen baratik iyo theory aad soo qaadateen ay marqaati u yihiin gudoomiyaha ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed wakiilka ka socda xarumaha caafimaadka ee hay'ado iyo jaamacado kala duwan ayaa dhankooda khudbada ka jeediyay xafladda waxayna ku amaaneen ardayda jaamacadda Shifa inay yihiin arday akhlaaq iyo aqoon bal leh mar walba on nursing yeelana mar walba on yeelana kalkaaliye iyo umulsa waxaan helnay qayb ka mid ah caafimaadka oo Soomaaliya wax laga qabtay marka horta waxaan ugu mahadcelinaa Shifa Maxaad University iyo Dr. Umar Hani iyo dhammaan macallimiinta quality-ga iyo qoymaha ay ku dadaalaan oo ay ku soo saaraan nursing-ka iyo maxaato iyo umulsooyinka kaas oo ah ilaa iyo hadda waqtiga aan ognahay waqtiga lagu jiro wax badan in la dhumiyay gaar ahaan quality-ga iyo shaqada iyo maxaato oo laga qabanayo loo qabanayo bukaanka waxaan ogahay oo aad aan Shifa ku amaanaa oo ay ku amaanan yihiin inay professionki hayaan inay professionki wali ku daba dhagan yihiin aad baa u mahadsan tahay professor halganka aad soo samaysay natiijada aad soo saartay difcadan waa difcadii 14aad ka waran intaan oo kale 14 goob haddii la soo saaray meeqa narsis oo ku daadsan wadanka oo mataqaanaa iskoolka Shifa oo hoggaaminayo professor Cumar Hani ka soo baxay aad baa u mahadsan tahay way mahadsan yihiin qalin jibintana waxaan leeyahay tii barakowda way dadaaleen waan lagu soo dadaalay waxaan u mahadcelinayaa waalidiinta oo runtii u dooray ubadkooda jaamacad la dhihi karo runtii maanta looma tuugo practical iyo theory qaar ka mid ah ardayda qalin jibisay iyo waalidiintooda ayaa u mahadceliyay maamulka jaamacadda Shifa Hiilsi Sinis waxayna sidoo kale sheegeen in maamulka jaamacadda ay u soo dhawraadeen in ardaydan ay gaaraan heerkan waxaan aad ugu faraxsanahay saanu wada dhannahay kalkaaliye iyo umulisooyinba in jaamacadeena Shifa Hiilsi Sinis University maamulkooda iyo ardaydo wada jira inay maanta noogu garab istaagaan inay nagu sagootiyaan nagu shahaado siiyaan macallimiin iyo dhaqaatiir iyo madax sarana oo madaxda waddanka ka mid ah marqaati ay nooga dhigaan
تاس أيها كم هاتسن إلهي أجرك وده الله والله أبو الدنيا يا آخر أبو وحانو قال لنا يا دمان عرضة ساحي بذي ما تكر في قاعد لقنا جبن يسو وحانو ما قال لنا يا دمان والدين تي للي هيو وصو ورعان ويلي يا أبهي يا ما أنت مصد كي ما يعانسو قرسي ماشان إن نسو قرننا الله سبحانه وتعالى كسكو مرسو برباري وحانو ما قال لنا يا دمان ما ممكن معلمين تي وأنا كنا قانا جامعة دان أو لقى فائدة وحبرشة أي أخلاق أو ما عرفت لغو تربية يو مد لغو جو كوريا يا مد بلشة الغرش قيستوا وحلا قبر توا جامعة دان عبد السلام جورا شاكر راضي هي تلفزيون كدرسن مقدشو